وسارد عيارها الصومالية أياشا عيسي وقتي الرسمي أهل غبانا يترتن كوبدة عكتا قبل كبنادير إيما مول قبل دي دي دالك الصومالية لباكم سدحية لباتنكا والصحافة دي سيودة جيرو سو ودا سارين وسارد دلني ردي عيارها الصومالية يحرير كوبدة عكتا انترتن كو سي رسمي أهو بلامد ونوسقال إيه لباتنكا بيشن ديسمبر وكوبيغن مارين جمعاه tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxaa la shaaciyay in la kordhiyay tirada kooxaha rasmiga ah ee tartanka ka qayb galaysa kuwaasi oo markii hore ahayd 22 ciyaartoy halka sanadkan laga dhigay 25 ciyaartoy tartanka ayaa waxaa ka qayb galay kooxaha gobolka Banaadir Hirshabelle Koonfur Galbeed galmudug iyo jubaland waxaa laga reebay SSC Khatumo halka ay si iskeed ugu hadhay Puntland waxaan saadari wararka laanta afka Soomaaliga CBA Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guchi waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121